مسؤولين تيسكاشتا بصص لياشا مجالا هرجيسا يا عبشو غن كموشي كادي ذي شيغاني لجبر بوري وقت او شيقين ايه مناسبة دولها حسبيغا معارض كوداني ايغو هوست كحريقين كو هادي باتدى جيستي بربوري كادي كود اي ستين استانتا على كحسبيغا كولمية ايغو باغو ديريتاليا اذا مدى بوليس كي سومالي لان مسؤولين تنوري ماسكا ليا ايا وحي لهادين انا كهب الله خسارة شلتين لوجيستي مركي لأن يرد غير هرجيسة حفلة وقبنا يحس بجو وداني قال وقبنا يهوتيل كارل جوليد أي واحد عضي جديد كل لوك على دري حفلة مجال أوردن أي واحد على جو سمي وحصور رأي قريب كم ده وبقول يوم كنتم كا جديد شو جاية تمر يوم نمر لأن يرى عالنك كل مية تبرك حاجة ولا جالية عالنك كل مية ستة walla weeraray daga walidi wataa warka wala wajjeebiyay gaaligan baska ahay wareer hargeysa waqf muwaadina waa ashur bixiye isagu cid uu doono ka kireya hagaa stickerka wadani buu kaga dhajinaya hagaa naga kulmiyo kaga dhajinaya hagaa naga cid buu kaga dhajinaya waa hadaba aan la yaabano ayaan daraa marka runta laga hadlayo oo anigu aan isleey waa siyaasad xumada xisbiga kulmiye waxa hadaba ciidanka muxuu ahaa bileeska Soomaaliland ku boorin lahaa ina yin badan ka taxadiraan way dadaalayaan runtii way dadaalayaan laakiin ina yin badan dadaalka si lama laabaan oo meelaha caynkaas dadka noocaasi ay wax ka sameeyaan ee ummada wixeedii lagu burburiyay dadka masaakiinta ah gaaliga ay reerkiisa ugu baasaarifsanaya halka kolba loo kireysto tagaya laga gajajabinaayo in laga hawl galo oo wax laga qabtaan aad iyo aad ugu boorila bas kana hadda daba taaganahay ayaan watay shalay waxa dhacday hadii aan xisbiga wadani aan dad u qaaday oo aanu karaalanahay meeshan doonaan u kireysta way canshuur baan bixiya wadanka ka shaqaysta muwaadin baan sida ay tahay aanu da xisbina mara xisbigii gaarigeega kireysta waan qaadaya meeshii magaalada leeyahay ka qaadno waan ka qaadaya iyadoo taas ay shirtay ayaa shalay 150 ka waxa ugu soo weeraray ilaa dadka badan 70 qof oo ragiyo dumarba umamad baan xilna umamada waa laygu baqti waxa la doonaa xitaa gaariga in laygala dugo gaarigaygii wada arkay samuraayda si uu jibin yahay marka aanu waxaan oran lahaa aan ku daraa xasan ma dhameeyay in sidan hadda ay wax ku socdaan wax ku xumaado mooyaan waxba ku hagaagi maayaan dhibaatadaana waa noo geysto gaadiidkayguna waa naga jajaban yihiin waxaana noo geystay waa kulmiye waa kulmiye ugu dambeyn mas-uuliyiintan ayaa ka codsaday xisbiga mucaaradka wadare inuu ka caawiyo sameynta gaadiidkooda ku burburay goobahaasi maadaama bay yidhaahdeen uu gaadiidkan u shaqeynayay waqtigaasi ay dhibaatadu soo gaadhay xisbiga wadani waxaanu ka codsanay xisbiga wadani idinka dartiin buu jajabay gaadiidka inaanu si dhaqsa wax loogu geliyo muraadahoodii loogu geliyo oo idinku wax ka tartaan idinka awgii ma loo jibi gaadiidka waxaanu cabdiraxmaan ciiraan u cabanaynaa anagu iyo ilaahay iyo baaqiyo wadari arrintan ayaa ku soo beegmaysa waqti u dhawaan ololaha doorashooyinka Soomaaliland laga dareemayay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland cabdi samad ali axmed telefishanka caalamiga star hargeysa